kamarmar barwaaqa charity ee dalka Djibouti ayaa deeq raashin soo gaarsiiyay isla markaana u qaybiyay dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Cabdi Qaadir iyo deegaanada ku xeeran kaalmadan oo loogu magacdaray 4 walaalka ayaa dhanayd 300 oo qoys oo kamida bulshada gaar ahaan kuwa ay hayntoodu yar tahay waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay afayenka ururka Faadumo Cukiye Ciiltire Kanadiid Cabdi Marwo Nimca Ibraahin Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo kamid ah ururka Marmar Barwaaqa Charity inkastoo magaalada ka jiraan abaaro xun oo dadku badan yihiin laakiin se intii aan awoodnay baan ururka Marmar Barwaaqa Djibouti waxaan nimanay magaalada Cabdi Qaadir si aan u qaybino walaalaha ay saameysay abaartu raashin oo ka kooban 300 qoys boardinka ku jira waxa ku jira sheekhi magaalada sheekh albaladka intaas oo dhan ummadi waan u qaybinay si qurux badan bay saaka noogu dhamaatay annagoo ka socono ururka Marmar Barwaaqo ha Marmar Barwaaqo waxaanu bixinay raashin 300 oo qoys oo ka kooban bariis daqiiq sonkor saliid iyo timir shan shay ayaanu u keenay cala qoys hal shay marka ilaahay waxaanu ka baryaynaa walaalaha muxsinaadka ee soo bixiyay sadaqadaas inuu ka ajarsiiyo annaguna waxaan ahayn dadkii fududeeyay ee ka shaqaynayay hawshaas marka ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana inuu abaaraha ka saaro kuwii soo bixiyana inuu ilaahay ajarkooga u celiyo geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadka raashinka loo qaybiyey Barwaaqa Djibouti ayaanu mahadnaqaynaa ha jiraan oo ha joogaan kuwa noo keenay jannada ilaahay u soo dhiibay iyo kuwa soo bixiyaga waanu mahadnaqaynaa insha Allah waxaan leenahay mar dambe iyo marka maanta joogaba ilaahay ha ka jisaysiiyaan leenahay Djibouti oo raashinka lagu soo gargaaray dadkayaga abaareysan wallahi mahad baan u celinaynaa kala oo isaguna halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga boardingka Cabdi Qaadir mudane Cumar Cali Culow walaalahayaga muxuu aha Marmar Barwaaqo Djibouti Charity oo magaalada Hadh iyo Habeen banana garab taagan wax qabad ballaaran oo ka socda deegaanka aanu ku joogno gaar ahaan boodanka oo maalintii aan aasaasnay min maanta jeebkooda wax saa uga soo wada oo markaan la hadalaba maalintan la hadal maalinta ka dambeysa ka soo jawaabay baaqooda waxayna hayaan meeshii ugu adkayd waa dhariga hablaha kariya dhariga ee saddexda hablood mishaarkooda iyagaa siiya tabaar aad u ballaaran weli 8 bilood roomadiin dadkii deegaanka iyo magaaladuba aad bay inigu duceynayaan taa waa la arki doonaa ifya aqraba inigana waxaan leenahay jasaakumullaah khayr hadaalina jidka soo marteen iyo xal xilligaad imateen rafaadka badan ee la kulanteen waan la soconaa dambeyn Cumar Daahir Axmed iyo Idris Farax Buux oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac oo halkaasii ka hadlay ayaa waxay yiraahdeen waxaan halkan uga mahad celinaynaa Marmar Charity Barwaaqo Djibouti oo noo keenay raashin dhan 300 oo qoys runtii waxa wax lagu deeyay oo bogaadin mudan ururkan samafalayaasha ah oo ugu deeqay dadkooga abaareysan Marmar Barwaaqo oo ka bixisay raashin cunto kala duwan intii qoyska cunayay ayay ka bixiyeen hawlo badanna halkan ka qabtay oo abla walaalahay oo Djibouti jooga iyo kuwa muxsiniina oo dibadda jooga intuba iyaga waxaan leenahay ilaahay ka soo saareen wax khayr qabaha ugu bedelo Saleeban Cawaala Daahir warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Saylac.